daawadayaal kusoo dhawaada warka habeenimo ee calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne qoorqoor ka hor yimaada madaxweyne farmaajo tan iyo markii wasiirada lagu dhawaaqay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne qoorqoor ayaa geesinimo iska muujiyey isla markaasina qorshaha guracan ee madaxweyne farmaajo iska diiday markii loo infaagareeyay inuu muqdisho yimaado, kadibna uu yiri imaan kari maayo oo xaalada cakiran ayaa galmudug ka jiray. Islamarkaasina waxaan kusoo dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug qoorqoor oo diiday codsi ugu yimid madaxweyne farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay madaxweyne farmaajo. Madaxweyne qoorqoor markii uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada galmudug waxay durbadiiba arrintaasi dhalisay xaalad siyaasadeed taasi oo filan wa ku noqotay madaxweyne farmaajo, islamarkaasina xaruntiisa ay tahay filla Soomaaliya. Wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne qoorqoor ayaa ka dhalan wax natiijo fiican. Sidaasi daraaddeed madaxweyne farmaajo wuxuu casumaad usoo bandhigay madaxweyne qoorqoor inuu yimaado magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya si wadahadalkoodii loo sii dhammaystirabo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne qoorqoor ayaa siyaabo culus oo marmarsiye leh usoo bandhigay, islamarkaasina yiri madaxweyne qoorqoor oo arrintaasi ka baaqsanayo ayaa u sheegay madaxweyne farmaajo inuu jiro culaysyo ka taagan galmudug, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn inuu muqdisho yimaado. Taasi beddelkeedana wuxuu wakiishay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Gacal. Si kastaba haatee, Mr. Qoorqoor ayaa macquul ay tahay haddii uu madaxweyne farmaajo hor fadhiistay islamarkaasina qorshihiisa laga dhammayn karo. Waxa uu yiri imaan kari maayo oo galmudug ayaana xallis iiga baahan, islamarkaasina Dr. Gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa kusoo diraya. Waxaa muqdisho yimid guddoomiye Gacal isagoo ergo ka ah madaxweyne Qoorqoor wuxuuna la kulmay madaxweyne farmaajo si uu ugu qanciyo arrimaha golaha wasiirada. Dood dheer kadib waxaa fashilmay oo isku daydii la doonayay in laga saaro golaha wasiirada rag ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyadoo la isticmaalayo diidmada golaha baarlamaanka galmudug, islamarkaasina uu doonayo madaxweyne farmaajo in gebi ahaanba ragga mucaaradka ah oo uu ka mid yahay xildhibaan faqi halkaasi laga saaro, islamarkaasina ay kusoo diraan dad kale. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Gacal ayaa diiday, horeyna waa u diiday madaxweyne Qoorqoor maadaama Qoorqoor uu doonayo mucaarad iyo muxaafidba in garbaha la isqabsado islamarkaasina galmudug la wada dhiso. Laakiin farmaajo ayaa weli ku taagan in mucaaradka gebi ahaanba wasiirada galmudug laga saaro, taasina waa ay u suuragali laadahay. Waa markii ugu horeysa taariikhda maamul uu dhisay madaxweyne farmaajo oo ka hor yimaado qorshihiisa guracan oo uu ku doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed iska hor keeno ama uu kala qaybiyo. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa la filayaa in dhowaan maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay qaadan doonaan go'aan masiiri ah, taas oo lagu doonayo horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne farmaajo oo hal lug oo keliya ku taagan yahay islamarkaasina bilooyin oo qura ay ka dhiman tahay inuu halkaasi kursiga isaga dego. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa arrinta ku xun tahay maadaama maamulkii intaas uu waqti ku bixiyey oo iminka kasoo horjeestay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ka gashay qiimeynta internetka dunida qaaradda Afrikana ka gashay lambar kow, wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa soo dhaweeyey kaalinta Soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigka lagu sameeyey qiimaha internetka telefoonka gacanta mobilka data ama internetka. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10 dal ee ugu qiimeynta jaban adduunka oo dhan iyo dalka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin ay soo saartay cable.co.uk oo ah bar internet isbarbardhig ku sameysa qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay kaalinta 7-aad kaga jirto adduunka, qaaradda Afrika kaalinta koowaadna dhinaca qiimaha ee 1GB-ga internetka telefoonka gacanta kadib markii qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta ee dalalka adduunka. Warbixintu waxay muujinaysaa in qiimaha mobile internetka ee Soomaaliya oo aad ugu hoos dhacay 12 bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sanad ka hor Soomaaliya ku jirtay kaalinta 134-aad ee adduunka ama kaalinta 37-aad ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan ayaa ah mid xawli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimeynta kula jira oo qaarkood aan wax isbeddel ah sameynin sanadkii lasoo dhaafay. Wasiir Canshuur oo soo dhaweeyey natiijada ayaa sheegay in arrintaasi ay muujinaysa in suuqa isgaarsiinta Soomaaliya uu horumar sameynayo, taasina ay gacan weyn ka geysan doonto sida uu dalkeena uga hana qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan teknolojiyada digital economy oo ah halka adduunka maanta oo ku kala hormaray, waayo internetka jaban wuxuu dhiirigelinayaa adeegyo kala duwan bulshada loo marsiiyo dhinacyada teknolojiyada, ayuu yiri.
natiijada sanadkan waxay markhaati u tahay dalalka iyo hal-abuurka shirkadaheena isgaarsiinta iyo shaqaalaha ka howlgala. Sidoo kale waa arrin muujinaysa in dadaalkooda iyo nafhuristooda ay miro dhal noqonayaan oo ay tartami karaan heer caalami, ayuu yidhi wasiir canshuur, isla markaasina aad loogu faanay, ayuu yidhi, shirkadaheena Soomaaliyeed horumarka ay ka sameeyeen dhanka internetka iyo telefoonka. Dhinaca kale, wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo geeriyooday asna mar dhowla soo faahfaahiyay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa tacsi u diray geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahin oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey taariikhda dahabiga ah ee Macalin Maxamed Ibraahin uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka Jubbaland, isla markaasina uu si weyn u faahfaahiyey. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in wasiir Macalin Maxamed Ibraahin oo waqtigiisa intiisa badanayd uu geliyey waxbarashada dadka Soomaaliyeed isagoona door muuqda ka soo qaatay waxbarashada gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo hadda uu ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland inuu udub dhexaad u ahaa xoreynta Jubbaland qaybo badan oo ka mid ah, isaga oo xilli uu heli karay nolol wanaagsan uu ku doortay inuu nafta u huro sidii uu dhibka argagixisada uga dulqaadi lahaa dadka reer Jubbaland islamarkaasina ay baraaro ku noolaan lahaayeen. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dhismihii dowladda Jubbaland uu door aan la ilaabi doonin uu ku lahaa isagoo mar walba ahaa shaqsi u taagan arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka ummadda. Waxaana uu madaxweynuhu xusay in uu ahaa shaqsi muhiim u ahi oo ka baxay reer Jubbaland islamarkaasina Allah u naxariista ayaanu leenahay. Xaalada caafimaad ayuu sheegay in madaxweynuhu uu joogay dalka Hindiya halkaasi oo uu u geeriyooday cudurka kansarka, isla markaasina muddooyinkii u dambeeyey lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad ee dalkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in 3 maalmood oo baroordiiq ahi ay galaysa Jubbaland, isla markaasina buugga tacsida wasiirka la dhigi doono xarunta wasaaradda waxbarashada, isagoo intaasi ku daray in loogu magac dari doono meel munaasib ku ah si loogu xuso doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa dhismaha Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe waxa uu si gaar a u tacsi ugu diray qoyska iyo qaraabadii uu wasiirka uu ka geeriyooday, sidoo kalena Allaha ugu baryay inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxa uu intaasi uu ku daray madaxweynaha inuu booqan doono qoyskii wasiirka lana qaybsan lahaa geeridii uu ku timid Allaha u naxariistee wasiirka Macalin Axmed Ibraahim. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkani ayaa dibadda ku dhintay, dalka Hindiya ku dhintay, islamarkaasina madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in meel munaasib loogu magac dari doono, sidoo kalena aad u ammaanay wasiirka waxqabadkiisii, Allaha u naxariisto ayaanu leenahay. Dhinaca kale, Jubbaland oo gebi ahaanba mamnuucday xirashada indhashareerka islamarkaasina sabab la yaab leh ka soo saartay, dowladda goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba mamnuucday xirashada indhashareerka ama niqaabka iyadoo digniin adag u dirtay dadka xirta oo u badan gabdhaha. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulka ugu digtay xirashada indhashareerka oo ay ku sheegeen inay ka dhalan karto khatar amni darro, isla markaasina waxyeelo soo gaari karto dadka shacabka ahi. Nabad sugidda Jubbaland ayaa aaminsan in mamnuucidda xirashada indhashareerka loogu hortagi karo khataro badan oo dhanka amniga ah oo ay maleegayaan kooxda xagjirka ah ee weerarada ka geysata gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa digniintaasi ku baahisay barta ay ku leedahay Facebook-ka, iyadoo bulshada ku wargelisay in xilliga adag ee dagaalka lagula jiro caabuqa 19 aan loogu faa'iidaysan xirashada niqaamka oo mararka qaar loo adeegsado, ayuu yidhi, fulinta falal liddi ku ahay amniga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay ku wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha, gaar ahaan maamulka Jubbaland, in ay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore la mamnuucay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sirdoonka amniga ee Jubbaland islamarkaasina bartooda Facebook-ga ku faafiyey. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanada Jubbaland laga mamnuuco indhashareerka ama niqaamka, balse waa go'aankii ugu cuslaa ee gebi ahaanba lagu mamnuucayo xirashada xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa indhashareerkaasi wata qaarkoodna ay si dabiici u wataan, isla markaasina ayagoo Alla uga cabsanaya jirkooda ku askaro, halka qaar kalena ama siyaasiyiinta ama dadka aqoonyahanada ah cilmiga caafimaadka ay si weyn u booriyeen in dadka niqaabka ama indhashareerka wata uu aad ugu fiican yahay, maadaama iminka xanuunka faafo ay dadkii u baahan yihiin maaskara inay afka ku xirtaan, laakiinse qofka indhashareerka wata oo si Ilaahay dartiisba u asturan yahay, isla markaasina laga yaabinba inuu qaado cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haayo gudaha Soomaaliya, isla markaasina aad u faafaya.
gabadha soomaaliyeed ee maanta sidata indhashareerka waa ay ka badbaadaysaa faafidda cudurka caabuqa 19 halka gabadha aan wadanin indhashareerkan ee u baahan tahay inay afka xirato haddii ay meelaha bulshada iyo suuqyada wax lagu kala iibsado oo cariiriga ah ay tagayso isla markaasna iminka ayay Jubbaland sheegtay in indhashareerka gebi ahaanba maamulka Jubbaland laga mamnuucay.